madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdi caziis xasan maxamed lafta gareenayo wafdi uu hogaaminayay oo maalmahan ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee muqdisho ayaa gaaray magaalada baydhabo ee xarunta ku meel gaarka u ah dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed ee soomaaliya cabdi caziis xasan maxamed lafta gareen madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa magaalada caasimadda ah ee muqdisho waxa uu kaga qayb galay shirka golaha wadatashiga qaran kaasi oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo kuwa kale oo dhowr ahaa shirka inta uu socday waxaa kaloo qayb ka ahaa madaxda maamul goboleedyada dalka maamulka gobolka banaadir iyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya iyadoona madaxdii ka qayb gashay kulanka ay isla meel dhigeen jadwal doorasho oo markaasi dalku uu wajahayo cabdicaziis xasan maxamed lafta gareen garoonka diyaaradaha ee magaalada baydhabo waxaa siyaabooyin kala duwan uga soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka koonfur galbeed qaar ka mid a golihiisa wasiirada xubno ka mid ah ururada bulshada rayidka saraakiil ciidan iyo saraakiil ciidan intaasi kadib lafta gareen ayaa loo galbiyey madaxtooyada koonfur galbeed ee soomaaliya halkaasi oo kulamo uu kula qaatay qaar ka tirsan xildhibaanada iyo golaha wasiirada ee halkaasi ku soo dhoweeyey isagoona uga warbixiyey waxyaabihii uu kula kulmay magaalada caasimadda ah ee muqdisho cumar guxurbaynta city